wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa qalab caafimaad ku wareejiyay isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka ee gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Buuhoole iyo Dadmareed. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ugu horeyn ka hadlay madashii uu ku wareejinayay qalabkan caafimaad ayaa mas-uuliyiinta ku wareejiyay qalabkani kula dardaarmay inay ilaaliyaan qalabkani isla markaasna ay uga faa'iideeyaan bulshada. Qaabtaas si halkaa ku timi ilaahay unbaa ogaa. Yaari tacab khasaare alaab. Alaabta halka ibad ku wareejinayna waa laba nooc. Togdheer guuri waxay u leedahay alaabta labada gaari waaweyn saaran oo dawo iyo iyo qalab caafimaad ah oo cusbitaalka u gaara. Inta kalena waa TB-da, alaabta TB-da. Waa qalab qaali ah, howl badan baa soo martay, waxaa laga faa'iideeyo. Alaabta iyo inta maqsiin lagu xarxarayo sanad ama laba sanadood kadib iyagoo weli stoorkii ku jira ayaan u imaanay. Waxaa laga faa'iideeyo, ummadda lagu shaqeeyo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malay iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi oo ina halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka caafimaadka Soomaaliland uga mahadnaqay qalabkan caafimaad uu soo gaarsiiyey gobollada bariga Soomaaliland. Runtii maanta farxad weyn baa noo tahay haddaan nahay caafimaadka gobollada bari. Maanta waxa wasiirku nagu wareejinayaa qalabba kala duwan oo iskugu jira qalabadii TB-da lagu dhaqmaysgelinayay ee dhakhaatiirta ka caawinayay inay ogaadaan xanuunka TB-da. Waxaa kale oo wasiirku nagu wareejinayay haddaan nahay cisbitaalka Burco qalab caafimaad oo kala duwan oo iskugu jira kombuyuutarro, qalabkii qalliinka iyo qalabkii lagu manajargarinayay beeshaniska, sariirihii iyo firaashyadii. Waa qalab cisbitaal kaste u baahan yahay oo dhammaystiran. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka dadaalka ugu jiro inuu horumariyo caafimaadka Soomaaliland. Wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa qalabka aad keentay inaan cusbitaalka iyo qalabkii sida uga shaqeyno ama caafimaad ahaanba saaxiibadana waxaan leenahay halaa ka sii wada oo si ay caafimaadka shaqa Burco u shaqeeyeen inaa qalabka nagu ilaaliya inta degmooyinka halina u helaan qalabka. Eega sirayga waxa weeyaan xarunta la dhigayaa dadka masaakiinta ee TB-da qaba ee awal suuqa lagu baaran jiray taasi dhici mayso. Maanta kale waa bilaash. Dhakhtarku markuu sawirka diro isla markaaba shaashada laga eegayaa qof kale inuu qaaxo qabay inuu qabin. Haddii awal mugti baa jiri jiray oo shaashada dhakhtarku markuu ku yarta waqo uu xoolo jiray oo ku eego ku tijaabiyo tii maanta ma dhacaso wasiir. Magan ruuxaati iskriinka kombyuutarka ayaa laga daawanayaa, CD baa qofka lagu siinayaa, waana bilaash. waxaana lagu adeegayaa xarumaha TB-da iyo xarumaha General Hospitaliska Emergency-ga dhammaan waa lagu adeegayaa. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo Maayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan caafimaad uu wax weyn ka tari doono baahiyaha caafimaad ee ka jira cisbitaalada gobollada bariga Soomaaliland. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa wasiirka iyo dowladdaba waxa la arabixiyo horumar ee gobolka. runtii ku tacaluqa maanta dee la keenayo waa soo dhaweynaynaa. Tani waxay markhaati cad u tahay sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay wax ka qabato baahiyaadka caafimaad ee ka jira dalka. Taana waxaa markhaati cad ka ah xulashada ama doorashada uu madaxweynuhu doortay wasiir khibrad u leh shaqada caafimaadka oo waxa weeyaan tallaabooyinkiisii horeeyay inay imika ay ka mid yihiin kuwan aynu maanta joogno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo madaxweynaha qaranka waa idinka mahadnaqaynaa deeqda aanu soo gaarsiisay. Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.